xaflada cusub ee Mareykanka ay hoggaaminayo madaxweyne Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday in diyaaradaha dagaalka ee casriga ah F-35 oo Imaaraadku doonayo inuu ka iibsado Mareykanka. Xukuumadii hoggaaminaya madaxweyne Trump ayaa fasaxday Imaaraadka in hubkan laga iibiyo kadib markii Abu Dhabi ay xiriir la sameysay maamulka Israa'il bishii September 2020. Dhanka kale, dowladda boqortooyada ee Sacuudiga ayaa isaguna ka dalbaday shirkadaha laga leeyahay waddanka Mareykanka ee hubka soo saara hub badan ay ku jiraan gantaalada casriga. Mashruucaasi oo ka mid ahaa kuwa ay ansixiyeen xukuumaddii hore ee hoggaaminaya madaxweyne Trump. Geesta kale, madaxweyne Trump ayaa xiriir dhowla lahaa dhaxal sugaha boqortooyada ee Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo gacan weyn ka siiyay dagaalka ay ka wado Sacuudigu waddanka Yemen. Sidoo ku warramay xogeyaha arrimaha dibadda ee xukuumadda cusub Antony Blinken oo arbacadii shalay qaabtay shir jaraa'id ee ugu horreeya ayaa sheegay in la hakiyay mashaariicdan si dib u eegis lagu sameeyay inay saameyn ku yeelan karaan siyaasadooda ku aadan bariga dhexe iyo soo kale danaha Mareykanku ka leeyahay mustaqbalka gobolka. Xamsadalha, Star TV.